santa kamaareed iyo jiraale dhexdooda aanu hadda joognaa barxadii maaneedna way joogaan wuxuuna ka soo ambabaxay degola deegaankanu ka soo ambabaxay waftigaas awalna qurbo joogtu ahaa haddana wuxuu ka soo ambabaxay degola deegaankeenna wuxuu soo maray degmada wuxuu soo maray gobolka wuxuu soo maray dhammaan golaha joogtoo dhan buu ka soo ambabaxay asaga iyo waftigu uu gaaminahayo haatanna waxaanu ku soo dhaweynaynaa santar kamaaneed waa garaad garaadkaas waxaanu ku dooranaynaa santarka maaneed dhammaan waxaana dooranaya bulshada hartiyeed oo dhan iyo daarood iyo golo deegaankeenna dhan baa dooranahaya wuxuuna ka soo jeedaa beesha reer maxamuud buuna ka soo jeedaa dhammaanna dadka daarood hartiga dhammaan kulli waxay u soo dhaweynahayaan anigoo ah cabdi maxamed xasan aadan oo ah ku-xigeenka santarka maaneed baa waxaanu ka dhex bixinayaa bulshada santarka ah xukumo iyo sida sharaftale gaadiidka ay ugu soo dhoweeyeen baan uga mahadcelinaynaa waxaanu ka rajaynaynaa ilaahay inuu naga siiyo wanaag iyo qurux iyo saanu ugu hambaryeelayno ilaahay idinkii waxaanu ka baryaynaa sharaf iyo qurux alaiyo waan uga mahadcelinaynaa siday noogu soo dhowaadeen alla iyo cisig bulshadana waa uga mahadcelinaynaa waxaanu ku soo dhoweynaynaa afar iyo tobanka iyo boqolka aayaadka ilaahay baanu ku soo dhoweynaynaa nabadoonnadii baa nala jooga culummadii baa nala joogta gabdhihii baa nala jooga hooyooyinka nala jooga ciidankii nuyuug ahaa baa nala jooga maleysiyadii baa nala joogta dhammaan waxaanu dhoobannahay barxaddaasaan uga soo dhoweynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.